ويا صاحبيال gabadha halkan idin ka muuqato waxa la dhahaa Belan Usmaan waa gabadh Soomaaliyeed oo Sweden ku dhalatay gabadhani waxay u ololeynaysay dadka laga tirada badan yahay ee minority-ga iyo dadka black afrikaanka ama dadka yaani cunsuriyadda ay ka soo horjeeday gabdhaha Soomaali oo ajnabi aroosan misraba in ajnabi aroosan aroos anaga maxaaniga gal makeup soo marsatid dahab soo deesatid dirac soo deesatid anaga meesha nagu faanaysa deesatid anjanabi ka sampoo ii sameeyey faarax muxuu ii sameey lahaa dadka maarta cadaanka ee ummadaha kala ee dadka masaakiinta mar walbaba cunsuriyadeeda ay ka soo jeedin sidoo kale waxa uu oloyeynaysay dadka islaamka ah ee maarta iyagana la dhibaatay iyo haddii ay noqon lahayd falastiin iyo ummadaha kale sidoo kale haddii ay noqoto soomaaliya ayay u oloyeynaysay haddaba gabadhan ugu dambeyntii wuxuu noqday calafkeedii nin Israa'iiliyaan ah oo isagana faarayka ama gacanta midigta fog aaminsan ayuu calafkeedii noqday waxay wada joogeen muddo 2 sano ah waxay u dhashay wiil bowler iyadoo ahayd gabadh wariya oo waliba luqadaha internationalka ku hadasha ayaa loo dhigay dabinkan yacna dabin aad iyo aad u xoog badan ayaa loo dhigay weyna ku dhacday waliba ulul ugu daraad istaashaan ku eri ma aad ay isaas leeyahay waxaan qooqi waa ku daayay haddii marka ka qurbaan adu waayay ha qooqi waa ku daayay markan kula hadlay aqalku miska uu kaaga jiray haddii maskaxda kaaga soo noqdee hadda wax iska qababan ku jiraa si hadaba waxa la yiri meeshu ilaahay wax ka wada dameera iyo weera ka dhale waxaanu dhig karnaa qadar qornayd ayay ahayn waxa dhacday in ninkii markay kala tageen inuu ninkii tagay warbaahinno caalami ah u tagay kadibna uu ka waramay islaantiisi yani xaaskiisi uu ka waramay haddii aan noqon lahayd arrimaha gogosha haddii aan noqon lahayd wixii ay wadaagi jireen haddii ay noqon lahayd qaabkii ay labadoodu ku kulmeen ama qaabkii uu u shukaansaday asaga oo weliba ku lifaaqahaya diinta in uu waxyaabo badan yacni oo xumaan ah ku lifaaqaya ama uu leeyahay diinta islaamku way xumayd markii yacni iyadoo ay guursanaysana ku darso oo waxaa dhacday inuu ninkaasi kasoo baxay diintaas ay uu haystay oo islaamnimada sidaas u soo galay laakiin islaamnimada sidaas yacni danaha u kalahaa ayaa wax ahayd dabin yacni loogu talagalay in islaantani ay ku dhacdo sidoo kale waxaa la aaminsan yahay ama la sheegayaa in ninkani yacni dad badan ay taakuleynayeen oo dowlad ay taakuleynayso oo dad badan oo maaragtay yacni isaga xaggiisa ka socda ama diintooda ka socda in yacni ay ugu talagaleen in naagtan ay ku dhacdo dabinka ninkana loogu talagalay ninkii dabinkaas gabi ahaanba qoolay ninkan wariyahan labaduba wariyo laakiin kristiyaanka wuxuu dhahay waxaan ogahay dadkan yani xag jirka bidixda ah inay ku qaraabtaan ajaanibtan iyo cunsurnimadan la dagaalamayna islaamo badan iyo odayaal badan oo cadaana oo afrika ka shaqeysta una taga inay dadka masaakiinta wax u tarayaan ayaa run ahaantii ku shaqeysta meelo sare ku gaara hoostaana cunsurnimada iyo naceebka ka buuxaan wuxuu ku leeyahay email baan u diray yacni inay ogolaatana waa arrimo kale ama ayaa waxyaabo kale ayaa ku lifaaqan ayaynu dhihi karnaa dabcan yacni qof bini aadama oo isagoo la fiicnaan lahayd inuu is-ilaaliyo oo arrimo waaweyn ku jiro international ku hadlaya oo caalamkao dhan uu fiirsado oo wariye ah yacni waxaas dhihi kartaa sidee ku ogolaatay sidee macquul u noqotay inay yacni gabadhana arrintaas aqbasho waa arrimo yacni adduunka wax kasta oo dhaca waxay leeyihiin 2 af bay leeyihiin marka yacni inagu waxaynu ognahay waxaa laga yaabaa in ay jiraan waxyaabo kale oo badan in ay jiraan baa laga yaabaa oo aynan ogeyn dabcan way jiraan yacni waxyaabo badan oo kala fog ayay dadku isku yeenayaan oo ah yacni ninkan uu ahaa yacni dadka midigta fog aaminsan ee xag jirka ah uu ahaa sidoo kale gabadhan ay ahayd gabadh muslimada yacni u olaysa dadka maaragtay dadka laga tirada badan yahay ama dadka mar walbaba la fuquuqo ayay u ololeyn sidoo kale islaamka ayay u ololeynaysa dadka la laayo ee la qaxiyo ee masaakiinta sida falastiin oo kale ayay u ololeynaysa baa lagu leeyay markastay ku dhici kartaa qofkan inay isku imaadaan waxyaabaa macquulka anaga yacni macquulka ayaa waxa ay tahay kow ninkan iyo naagtan horta way isla hadleen dabcan way isla hadleen way wada sheekaysteen waa shukaansi yacni markii xilligii ugu horreysay dabcan kadibna yacni adduunku wuxuu ku dhisan yahay mar walba wax isfahanka adugu waxa dhici karta inay isfahmeen kadibna diinta islaamka uu soo galay ninkani
oo sida islaam ku noqday markaana ay sida isku guursadeen oo waxyaabaha macquulka ah sidii karto macnaha maxaa isku keenay ninkii adigu ugu dambeyn wuxuu tagay warbaahino caalami ah oo uu ka waramay asaga oo falanqeynaya xaaskiisii iyo asaga noloshiisii sida uu ugu soo biiray islaantan sida macnaha uu uga dhalay deeq cunugiisii uu uga dhalay sidoo kale arrimaha diinta intii uu ku dhex jiray ayada iyo diinta islaamka intii ku dhex jiray ayuu waxyaabo badan oo xumaan ah ka sheegay yacni dabcan gabadhaas soomaaliyeed yacni in lagu digto ama si shaqsiyan ahaana wax looga sheego ma wanaagsana balse dad badan ayaa taagaya oo wax ka sheegaya oo maaragtay gabdho badan oo hadda maaragtay dabcan rag badan oo ajnabi ah guursaday ayay wax ka sheegayaan oo si macnaha shaqsi ama personal attack oo dumarka ayay dad badan sameynayaan laakiin ma wanaagsana qofka bini'aadamka wixii ilaahay u qoray ayaa u qoran halkaas yacni waxaad kala dhexbixi kartaa sheekadan ayaa waxa ay tahay in yacni xigmadda ilaahay ama diinteen laynoogu sheegay ee layidhi macnaha gabadhu ma guursan karto nin gaal ah laakiin dabcan ninku isagoo islaam ah wuu guursan karaa gabadh yacni gaal ayadoo ah wuu guursan karaa oo si toos macnaha waa meersan karaa waa u qabanayaa xadhigu waana guursan karaa dabcan xigmaddaas ayaa ku jirto sababta waxa ay tahay ninku isagoo islaam ah haddii uu guursado gabadh gaal ah waxaa dhici karta ilmaha ay dhasho waxay noqonayaan ilmo reer hebel ah oo loo abtirin karo oo soomaali oo qabiilkaas iyo qabiilkaas ka tirsan ayay noqonayaan laakiin gabadhu dabcan waa weel wax lagu shubtay oo waxa ay noqonaysaa ilmaheedu ilmo falastiina ama ilmo ummado kale ayay noqonayaan dabcan waxay wax ku sheeganayaan ama ay dadka abtiyaasha u noqonayaan dabcan waa innaga oo soomaali ah marka gabdhaha soomaaliyeed mar walba waxaa muhiim ah horta inay digtoonaadaan yacni nin gaal ah yacni dabcan looma diidin diinta islaamku mayna diidin nin ajnabi ah gabadhu inay guursato laakiin waxaa la diiday nin gaal ah in ay guursato gabadha muslimada ah ayaa la diiday sababtuna waxay tahay dee ilmaha ay dhasho iyo waxa gabadha ka fara ama gabi ahaanba waxay noqonayaan ummadahaas ama ninkaas wixiisa ayay noqonayaan waxaas ma ay lahaa iyadu yacni waa wax loo dhiibtay wey waa sababta loo yidhi ama xigmadda diinteenu iyo macnaha ilaahay inoogu sheegay inay gabadhu macnaha ilmaha ayna khasab ku ahayn xataa inay u nuujiso haldee halkaa u dhigto intay u dhasho halkaa u dhigto sharciga islaamku macnaha waxba kuma qabanaya gabadhaas laakiin asaga ayuu waajib ka saaran yahay isaga ayaa ilmaha dhala waad garateen soo maa haddaba yacni ceebeynta diinta islaamka ceebeynta gabadhii soomaaliyeed iyo weliba ummadda soomaaliyeed ee ka turjumaysay oo dhan ceebeynta dumarka soomaaliyeed oo dhan yacni waxyaaba badan ayaa halkaa kasoo baxaya warbaahintu aada iyo aada ayay u qaada dhigaysaa warbaahintu aada iyo aada ayuu wadwadaa warbaahinta caalamka oo dhan ayaa wadwada xataa ummadda maraykanka joogta ee soomaalidu gebi ahaanba arrintan aada iyo aada ayay u wadwadaan aada iyo aada ayuu falanqeynayaan marka waxani dabcan waxay u muuqataa waxyaaba badan oo laga wanaagsanaa oo laga fiicnaa oo gabadhaa soomaaliyeed ay ka waantoobi lahayd ama ay ka joogi lahayd ayaa wanaagsanaa lahayd sababtuna waxay tahay wiil soomaaliyeed dabcan mayna waayan nin islaam ah mayna waayan laakiin sababta ay u guursatay nin xaagjir ah ayaa waxa ay tahay waxay gashay arrimo fogfog bay gashay arrimihii baa la tagay arrimaha fogfog ee gashay waxa weeye koow waxay ataagaysaa ama ay wax ku sheegaysaa ayaa waxa ay tahay falastiin iyo ummadaha xagjirka iyo gabadhaasi dabcan wax yeelanayaan xidhiid bay yeelanayaan dadka is ataagaya xidhiid bay yeelanayaan relationship baa meel un wax kasoo gelayaan dabcan dabinkii loo qoolay ayayna ku dhacday dabankaasina wuxuu ahaa daban internationala oo dowlado iyo dad xagjirinu ay fangeliyeen ama maalgeliyeen ama ay ka dambeeyeen ayay ahayd waana ku dhacday ugu dambeyn yacni waxaa jira dumar ayagana sidoo kale u olaolaya arrimahan oo kale ka hadla arrimahan oo kale yacni dumarka soomaaliyeed ee guursada dadka ajnabiga ah yacni dhiirigeliya oo dhaxa ragga soomaaliyeed loo joojin mahayo ragga soomaaliyeed waa wax matarayaal wiilasha soomaaliyeed waxba ma aha nimanka ajnabigu way naxariis badan yihiin nimanka ajnabigu wax walba kuu qabanayaan
طبعا waxa wanaagsan in ay gabdhaha Soomaali xaqiiqda dhabta ogaadaan mar walba xaqiiqda dhabta ah yaana waxyaabaha runta ee reality ee jira ay ogaadaan gabdhaha sida sameynaya dabcan waa gabdho yaana noloshoodi halis ku jirto gabdho noloshoodu ay halis ku jirto weeyaan yaana dad noloshoodu waxa weeye ay xaaladoodu bariga dhaxatay dad maradu ku gubanayso dad u gacan galay dad iyo kala weey dad iyo kala gacantood bay ku jiraan waa victim nolosha ku yaana nolosha ku xun oo waxa ugu xun tahay waxa ay tahay dabcan waxa jira blackmailing gabdho badan oo la blackmailing gareeyay ayaa jira oo dadina ku dhacay baa jira dad badan oo ajnabi ah ee gabdho Soomaaliyeed oo dabina ay u dhigeen baa jira marka dabinadaas waa inaad fahantaan idinku waxay tahay dad Soomaali ah dad islaam ah baad ka soo jeedaan yaana boqolkiiba boqol dalkiina dalka idinku aad ka soo jeedaan waa dal islaam ah sidaa iyo awgeed maadaama aad ka soo jeedaan dal islaam ah ummadaha kale ee diinaha kala haysta waxay isku dayayaan gabdhahan islaamka ka soo jeeda in ay duufsadaan yaana shaytaan iyo ummado kale u gacan galayaan ayay isku dayayaan dabcan marka fahma arrimaha noocana fallan gabdhaha